kale waxaad raadinaysaa soomaahan janal aad ku nasatid, janal aad wax ka baratid, janal aad wax ka faa'iidid. Waxaad raadinaysaa guusha, waxaad raadinaysaa farxadda, waxaad raadinaysaa jacayl dhab ah. Soo sidaas ma ahan. Soo dhowow, magacii waa Yuusuf Sakiin, waxaana ku leeyahay hambalyo hambalyo. Hadda waxaad joogtaa meeshii aad weligaaga raadinaysay. Waxaad gacanta ku haysaa fikrado kugu caawin doona inaad nolosha ku guuleysatid. Halkan waxaad ka heli doontaa wax walba aad u baahan tahay si aad nolosha ugu guuleysatid. Haddaad maxasugaysaa, ku dhufo subscribe, waxaana kugu arki doonaa gordhow wadada guusha.